guud shimbiruhu waxay ka mid yihiin makhluuqaadka ugu quruxda badan ee la abuuray, waana kuwo codadkooda kala duwan dhaguhu u riyaaqaan, waxaana jiraan 10,500 oo nooc oo la ogaaday iyo kuwo kale oo aan weli la ogaan. Balse muuqaalkan waxaan si gaar ah uga hadli doonaa gorgorka, kaasoo ah shimbir wax ugaarsaday isla markaana cuna hilibka. ilaa 60 nooc ayaa laga helaa caalamka, intooda badanna waxaa laga helaa Yurub, Aasiya iyo Afrika. Kanada iyo Mareykankana waxaa laga helaa 2 nooc oo keliya, halka Bartamaha iyo Koonfurta Ameerikana laga helo 9 nooc. Sidoo kale Australia waxaa laga helaa 3 nooc, waxayna dhammaantood ka wada tirsan yihiin qoyska la yiraahdo Acyclopidae. Haddii aan koox ahaan u qaybinana, waa ilaa 4 kooxood oo kala ah: kuwa cuna kalluunka, kuwa cuna cayayaanka iyo shimbiraha yaryar, kuwa cuna xamaaratada, iyo kuwa ku nool kaymaha oo cuna qaar ka mid ah xayawaanada kaynta. Xitaa kuwan waxay haweystaan daanyeerada. Noocyada gorgor qaarkood waa kuwo xajmi weyn, halka kuwana ay yaryar yihiin. Nooca jir ahaan ugu miisaanka culus waa nooc la yiraahdo Steller C, oo waxaa lagu qiyaasaa miisaankiisa 5 ilaa 9 kiilogaraam, waxaana laga helaa waqooyiga bari ee qaaradda Aasiya. Wuxuuna inta badan ugaarsadaa kalluunka biyaha ku jira, lagamana waayo goobaha ay biyuhu jiifaan. Sidoo kale, markaan ka hadlayno dhanka weynaanta, waxaa jira gorgor la yiraahdo Philippine oo laga helo kaymaha dalka Philippine. Waa nooca gorgor oo ugu dheer, wuxuuna dhererkiisu gaaraa ilaa 100 sentimitir, waxaana aad ugu soo daba dhow nooc laga helo Mexico iyo Bartamaha Koonfurta Ameerika oo lagu magacaabo Harpy ama American Harpy. Waxaana qaar ka mid ah khubarada ku fogaan gorgorka aaminsan yihiin inuu yahay midka ugu awoodda badan ee laga helo kaymo roobadyada. Gorgorka nooca laga hormariyo oo lagu magacaabo Philippine waa mid sii dabar go'aya oo astaan qaran u ah dalka Philippine, wuxuuna qofkii dilaa oo mutaa 12 sano oo xabsi ah. Gorgorka waa mid aad u aragti dheer, waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay xayawaanka ugu aragtida dheer. Wuxuu awoodaa inuu 3.2 kiiloomitir wax ka ugaarsado ama qiimeyn ka sameeyo, waana mid aad ugu dhaqma maahmaahda dhahda intaada falin ka fiirso. Ka hor inta uusan duulin, waa inuu mid badan qorsheeyo hawlal kirkiisana si adag u yeelaa, waana mid laga baro casharo badan oo nolosha. Gorgorku waa xayawaanka ugu cimriga dheer kuwa duulo oo idil, wuxuuna noolaan karaa ilaa 70 sano. Gorgorku markuu gaaro 40 sano waa uu howlgabaa, awooddiisa ugaarsigana waxay noqotaa mid duqowda. Afkiisu wuu soo laabnaa, wuxuuna noqdaa mid af-beela. Sidoo kale waxaa siyaadaan miisaanka baalalkiisa, kuwaasoo u soo rogmadaan dhanka shafka, taasoo ugu dambeyn ku kallifta in duulidu ku adkaato. Haddaba, markay xaaladdan gabowga la soo gudboonaato, gorgorku wuxuu ku khasbanaadaa 2 arrimood oo kala ah: inuu isdhiibo, dhimashada la sugo, iyo inuu sugo inuu noloshiisa wax ka beddelo, dib u habeyn isu sameeyo, si uu mar kale ugu damaashaado hawada sare. Haddaba, wuxuu sameeyaa si uu hawlgalkan uga baxo. Wuxuu hoosta ka xariiqdaa qorshe soconaya 5 bilood, wuxuuna fuulaa geed ku yaalla buur dusheeda. Intuu geedkaas buurta dusheeda ku yaalana degganaana, wuxuu afka ku lisanayaa dhagax si uu afka u afeysto. Intuu afka u soo baxayana, wuxuu mid iskaga siibayaa cidiyihiisa. Intay cidiyuhu soo baxayaanna, wuxuu iska kala yareynaa baalalkiisa ama iska rifayaa. Xanuunka uu wajaho kolka uu noloshiisa isbeddelka ku sameynayana, wuxuu ku damiyaa xusuusta guuldarrooyinkii iyo ciilkii uu kala kulmay isudayadiisii ugaarsi ee fashilmay, wuxuuna 5 bil kadib noqdaa mid cusub oo diyaarsaday qalabkiisa dabiiciga ah ee wax ku ugaarsado, wuxuuna ku guuleystaa inuu naftiisa isbeddel weyn ku abuuro. Kolka uu gaajaysan yahay, gorgorku ma yaqaano howlgalkan suurtagal ma ahan, waxayna marar badan kaamirooyin ku duubeen isagoo fulinaya howlgal ugaarsi oo tamar badan ku bixinayo. Wuxuu awoodaa inuu biyaha ku dabaasho oo weliba baalashiisa ku dabaasha isagoo ku hayo baalashiisa. Sidaan ognahay, xayawaanka yaydu waa mid awood badan, ilkihiisuna dhaqsaha lafa u jajabsadaan. Balse gorgorku haddii uu u baahan yahay, qaamuuskiisa kuma qorro waa xayawaanka yayga ama yayda, wuxuuna ka dhigtaa cunto uu maalmo ku joogo.
sidoo kale xoolaha ku nool dhulka buuraleyda waa kuwo dhibanayaal u ah oo wuxuu ka soo tuurtaa buurta si uu u cuno kolka ay dhintaan waana mid sidoo kale beegsada carruurta yaryar wuxuu astaan u yahay dalal badan oo caalamka ah sidoo kalena wuxuu astaan u yahay ciidamo badan oo ka dhisan caalamka waana mid ku wanaagsan dhanka sahminta